السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسيgeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 3 ee suuratu Tawba, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 110 ee suuratu Tawba, waana maqradii koowaad ee juzkii 11 ee ka bilaabmayay inama السبيل. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. الله وحلي إنما السبيل آيات كني وحا أكوري آيادا aayaadkii ka hadlayay kuwa cudurdaarka leh oo ka mid ahaayeen kuwa ducaafada ah, taagta daran, kuwa buka, iyo kuwa markaas ay ka mid yihiin dumarka, caruurta iyo dadka naafada ah, kuwa hindhaha leh, kuwa faqarada ah een awoodin gaadiid ay fuulaan ama maal ay isku diyaariyaan ay ku baxaan. Intaa markii laga soo hadlay kuwaasi dembi ma laha la yidhi oo jid lagu ciqaabo kaasi ma jiro lagu eedeemo la yidhi, ayuu alla subxaana wa tacaala halkana waxaa laga cadaynayaa kuwa mutaystay in la eedeeyo. wuxuu le alle inama asabiilu, jidku wuxuu yahay uun, yacni jidka ciqaabtu ama jidka eedayntu wuxuu yahay uun cala aladiina kuwii korkooda yasta'dinuunaka ku idin weydiista rasuul allow, walxaal hum iyaguna aghniyaa ay yihiin kuwa hodan ah oo qani ah ay yihiin. raduu waxay ku raali noqdeen kuwa aghniyada ah ee kaa idanku weydiistay inay jihaadka ka hadhaan bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa hadha oo sida caruurta iyo dumarka, kuwa acdaarta leh iyo kuwa dadka waaweyn ayay lamid noqdeen, ay rajeeyeen, ayay macooda noqdeen. wa tabaca allaahu, ilaahayna uu daabacay oo alle uu owday oo uu xidhay calaa quluubihim quluubtooda korkooda ayuu alla xidhay oo arinku ma galayo, ma saameynaya khayrku. fahum iyagu laa yaclamuuna, kuwa maslaxadooda og maaha si ay u doortaan, kuwo mafsadadooda iyo dhibtooda og maaha si ay uga tagaan. alla wuxuu leeyay isagoo kuwii kasii hadlayaa: yactadiruuna, way cudur daaranayaan kuwa aghniyada ah ee idanka ku weydiistay inay jihaadka ka hadhaan rasuul allow, ilaykum idinka ayay idin cudur daaranayaan, idaa rajactum haddii aad ku soo noqotaan ilayhim iyaga. aayaadkani waxay soo degayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii laga soo noqday ghaswata tabuuk, uu alla leeyahay way idiin cudur daaranayaan kuwa munaafiqiinta ah ee jihaadka ka hadhay cudurdaar baadil ah marka ay muslimiintu ay jihaadka ka soo noqdaan. alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku tira rasuul allow, laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina idin rumayn mayno lakum idinka, idin rumaysan mayno cudurdaarkiina. waayo maxaana idin rumaysanayn? qad naba'ana allaahu, ilaahay ayaa nooga waramay, qad naba'anaa waxa noo waramay allaahu alle min akhbaarikum, warkiina alle ayaa nooga waramay oo na siiyey. wasayara allaahu, ilaahay ayaa eegi doona camalakum camalkiina, warasuuluhu rasuulkiisuna uu fiirin doonaa, uu eegi doonaa. yacni inaad toobad keentaan oo toostaan oo ilaahay toobadda idinka aqbalo, iyo inaad ku sii socotaan oo daa'imtaan nifaaqi. uma intaa kadibna turadduuna waa la idiin celin ilaa caalimi alghaybi, allaha waxa qarsoon og, ilaa caalimi alghaybi, allaha waxa qarsoon
og isagu, washahaadati waxa muuqdana allah og ayaa xaggiisa laydiin celin. fayunabi'ukum alla wuxuu idinka warrami bimaa kii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. alla wuxuu leeyahay sayaxlifuuna billaahi, sayaxlifuuna kuwa munaafiqiintiihi waxay ku dhaaran doonaan billaahi alle ayay ku dhaaran doonaan, lakum idinka ayay idinku dhaaran doonaan alle, idan qalabtum markaad u soo gadoontaan ilayhim xaggooda. marka aad u soo gadoontaan kuwiina mu'miniinta ahow eed ku soo noqotaan, ayay kuwiina mu'miniinta ahow idin cudur daaran doonaan. maxay idinku cudur daaranayaan? litucriduu canhum, inaad ka jeesataan, si aad uga jeesataan ayay idinku cudur daaranayaan canhum xaggooda. sayaxlifuuna way idiin dhaaranayaan kuwa sayaxlifuuna way ku dhaaranayaan kuwa munaafiqiintii billaahi alle, lakum idinka ayay mu'miniin oo idinku dhaaranayaan, idan qalabtum markaad usoo gadoontaan eed usoo noqotaan ilayhim iyaga, litucriduu si aad uga jeesataan canhum xaggooda. alle wuxuu leeyahay fa acriduu ka jeesta canhum xaggooda, inahum kuwa munaafiqiinta ahi rijsun qurn wey buu leeyahy allah subxaanahu watacaala. iimaankoodu yacni waxa weeyaan nijaas iyo xumaan ayaa baatinkooda ku jira. wa ma'waahum hoygooduna jahannamu waa jahannama. jazaa'an ay juzuu waxa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmar, bimaa kaanuu kii sababtiisa yagsibuuna ay ahaayeen kuwii markaa kasbada. allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yaxlifuuna waa idiin dhaaranayaan lakum idinka, litardaw canhum si aad raalli uga noqotaan canhum xaggooda. yaxlifuuna waa idiin dhaaranayaan kuwa munaafiqiintiihi lakum idinka, maxay idinku dhaaranayaan? litardaw canhum si aad raalli uga noqotaan iyaga. fa in tardaw haddaad raalli ka noqotaan buu leeyahay alle canhum xaggooda, fa ina allaha alle laa yardaa raalli kama noqonayo can ilqowmi alfaasiqiin, qoom daacadda ilaahay ka baxay raalli kama noqonayo. marka nimanka munaafiqiintiihi rasuulkan iyo mu'miniinta bashar ayay raalli gelinayaan. alle wuxuu leeyahay kuwaasi kuwo waxba ogmaaha, waxa ay kasbadeen iyo qurunka iyo nijaasta iyo gaalnimada ku jirta qalbigoodana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu abaalmarin doonaa inay jahannama ay galaan. alle wuxuu leeyahay nimankaasi waxay idinku dhaaranayaan si aad idinku aad raalli uga noqotaan. haddaba wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala haddaad raalli ka noqotaan alle, qoomka faasiqiinta raalli kama noqdo. alla subxaanahu watacaala halkana qolo waxaa laga galayaa munaafiqiinta sinfi ka mid a. alle wuxuu leeyahay al acraabu kuwa ree miyigiihi ama kuwa ree baadiyahi, ashaddu iyaga ayaa daran, kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan iyo xagga nifaaqnimada iyaga ayaa ku adayg badan oo ku daran, wa ajdaru iyagaana ku habboonaasho badan, allaa yaclamuu inayna ogaanin xuduuda maa anzala allaahu ilaahay waxa uu shariicada uu soo dejiyey, yacni xuduudda allah subxaanahu watacaala axkaamta أو كسو دجي رسول أنزل الله إلهي أو سو دجي أو كسو دجي على رسوله رسول كيسا والله ألنا عليم ومد أوج وحول بوحك قرصوني مجرى حكيم أو حكمنا وصاحبه marka kooxdani alla wuxuu leeyahay nimanka miyigu iyo reebaadihu iyaga ayaa gaalnimadoodu ay adag tahay, nifaaqooduna uu daran yahay oo adag yahay, iyagaana markaa ku habboonaasho badan inayna ogaanin xuduudda alwaayo xoolahaas iyagu raacaan, baadiyahay joogaan. marka nimanka magaalada joogay iyagu xitaa waxay garanayaan language-ka lagu hadlo, quraankii soo dhegeysanayaan, qalbigoo gaalnimaa ku jirtaba. laakiin kuwa baadiyuhu iyagu waxna ma oga, waana dad qalqallafsan, sida awgood ayaa gaalnimadooda iyo nifaaqoodu markaa uu daran yahay. alla wuxuu leeyahay haddana acraabtii ayaa la sheegayaa waka
ومن الأعراب أعراب توحى كمذا يعني من دول با كمذا يتخذ سميستا ما ينفق يعني كدكت أو كسميستا وحا أو بحيو مغرما مقدو أما بعض أما مغرامات معناه هذا محي وحا أو بحينيو إلهي درتي أما بحيو لكن وحو أركا بعض لغا قاديو أما غرامات إيو وح نوعاس وح لمدا إن لغا قاديو أيو أركا ويتربصوا دول كاس واحد لسجان أما يتربص واحد لسجان بكم إذنك الدوائر مصيبوين كوريغا وواحد أهدان وحن أيدنك قاضيانه وبعض كل بلايا دعي دونتو بلايا دا ساقادي إلهي إياه جواب وحلي عليهم إياه كركوذا وحا دائرة السوء مصيبة وريكتو حمان تيدا إياه أي كركوذا تاي أولي الله سبحانه وتعالى والله ألنا سميع ومد وحول بمقلق ومقل بدن وح أقواشينا هي أقواشو ذا مقليا عليم وإنه وحبا الله قرصو إنه وحول بأق الله سبحانه وتعالى عندما هل كان أعرابتي أيا لبضاسي ولا صور شيء إمي كان قلدي وناكسن وقرآن كوا مثاني مركا قلدا وناكسن قل حمل الشيء قلدا وناكسن بمركالة الماء سأل نقص أمرنا ريب بني إسرائيل بدن كود وني حمايين لكن قيب تري وناكسنيت بلة الماء وعدالة دا مركز قرآنك هي عدالة دا الله وحليه ومن الأعراب تأردني دا منافقين يقال موضعه ربادي أردنيه اللي وحليه ومن الأعراب أعراب توحى كمذا من دول با كمذا يؤمن رميه بالله الله واليوم الآخر إيا مال انت آخره ويتخذ أو كسميست ما ينفق وحا أو بحيو waxa uu bixiyo ka dhigto oo ka yeesha qurbaatin dhawaansho waxyaale loogu dhawaado alle cinda Allahi alla agtiisa yani waxyaale alle loogu dhawaado cinda Allahi alla agtiisa ka yeesha wa salawaati rasuul iyo ducooyinka rasuulka markaas waayo rasuulku marka loo keeno sadaqaad ama qofka uu bixiyo uu ducayn jiray ducada rasuulkuna waa maqbuula insha Allah ducada rasuulkuna waa mid la aqbalayo marka wuxuu leeyahay alle wa salawaati rasuuli waxay bixinayaan ducada rasuulkana way rajaynayaan ilaahay inuu aqbalo alaa innaha alaa hooyay buu leeyahay alle alaa hooyay innaha waxa ay bixinayaan qurbatun lahum dhawaansho ayay u tahay qurbatun dhawaansho ayay u tahay lahum iyaga الله وحليه سيدخلهم الله إلهي وحقلين دونا كوا في رحمته نحريستيسا أي الله سبحانه وتعالى أو قلين دونا أو جنة إن الله سيدخلهم الله إلهي وحقلين دونا في رحمته نحريستيسا إن الله الله غفور ومدا بداف بدن رحيم ونحريستا marka nimanka acraabta waxa kamida qolo iyagu ilaahay rumaysan maalinta aakhira rumaysan oo u dadaalo oo shaqeeya waxa ay bixinayaan dhawaansho iyo waxyaalo ilaahay loogu dhawaado ka yeesha iyo wasiilo marka ay rabaan rasuulku inuu u duceeyo oo dambi dhaaf oo u weydiiso hadaba wuxuu leeyahay waxa ay bixinayaan infaaqa ay ilaahay jidkiisa ku bixinayaan iyo ducada rasuulka ay rajeynayaan iyaga waxay u tahay dhawaansho ilaahay agtiisa ayuu tahay kuwaana alla subxaanahu wa tacaala abaal weyn ayuu agtiisa ka siin doonaa jannadii raxmadiisa waasic ayuu gelin doonaa oo jannada alle iyo dembi dhaafkiisu ay ku jirto ilaahayna qofkii u toobad keena uu ka aqbalaa alla wuxuu leeyahay wa min alacraabi acraabta waxaa ka mida man duul baa ka mida yu'minu rumeeya billaahi alleh walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro wayatakhidu oo ka yeesha ama ka samaysta maa yunfiqu waxa uu bixiyo qurubaatin waxyaale loogu dhawaado cinda allaahi alle yacni dhawaansho alle ka dhigta wa salawaati rasuuli iyo rasuulka ducooyinkiisa in alle subxaanahu watacaala uu dembi dhaaf u dalbo ka dhigta alle wuxuu leeyahay alaa hooyay innahaa infaaqa ilaahay jidkiisa ay ku bixinayaan iyo ducada rasuulka ay rajaynayaan qurbatun lahum dhawaansho ayuu iyaga u yahay sayudkhiluhum allahu ilaahay wuxuu gelinayaa kuwa fi raxmatihi naxariistiisa ballaaran
oo jannadiisu ka mid tahay, dembi dhaafkiisuna ay ka mid yihiin. in allaha alle gafuurun waa mid dembiga dhaafa oo dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista. alle wuxuu leeyahay waasaabiquuna kuwii khayrka u hormaray, alawaluuna ee ugu horeeyey, min almuhaajiriin ee muhaajiriinta ka mida, walansaari iyo ansaarta ka mida, iyo waladiina kuwa ittabacuuhum raacay muhaajiriinta iyo asnaanta muhaajiriinta iyo ansaarta, yani kuwa kasoo haajiray maka iyo kuwa madiina deganaa ee u hiiliya rasuulka iyo kuwii soo haajiray ee khayrkana u hormaray uguna horeeyay marka iyo kuwa ku raaca, radia allaahu canhu ilaahay raalli buu ka noqday xaggooda, waraduu canhu iyaguna raalli bay ka noqdeen oo wixii ilaahay siiye raalli ku noqdeen. waacadda alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin, tajri ay dareeri, min taxtiha hoosteeda, al anhaaru webiyo, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda, abadan weligood. daalika kaasi alfawzu waa liibaan, alcadiimu weyn. marka halkan culimadu saabiquuna alawaluun way isku khilaafaan, aqwaal ayaa ku sugan. ashacbi raximahullah isagu wuxuu leeyahay waa qoladii baycatu ridwaan caam alxudbaydiya wixii ka qeyb gala weyna saabiquuna alawaluun. abu muusa alashcari iyo ibnu siriin iyo saciid ibn musayib iyo alxasan iyo keyrkoona iyaguna waxay qabaan waa saxaabadii u tukatay labada qiblo, baytalmaqdisna soo gaadhay, tii kalena markaa soo gaadhin. culimada qaarkood waxay leeyihiin waa ahlu bader, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waa fatxu maka wixii ka qeyb galay markaa. haddaba wuxuuna shaki ku jirin inay saxaabadu darajooyin kala lahaayeen. darajooyinka saxaabada waxaa ugu sareeya khulafaa u raashidiin, waxaa ku xiga 6dii kasoo hadhay, yani 10 mubashiriin 6dii kasoo hadhay. ahlu bader ayaa ku xiga, baycatu ridwaan kuwa ka qabsaa way ku sii xigaan. marka saasay markaa ay iskugu sii xigaan. alla wuxuu leeyahay wa miman xawlakum kuwa hareerihiina ah waxaa ka mida min alacraabi ee acraabta ah, munaafiqiin ayaa ka mid ah. alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy wa miman xawlakum hareerihiina wa miman xawlakum kuwa hareerihiina ah waxaa ka mid ah, min alacraabi ee acraabta ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiin ayaa ka mid ah. wa min ahli lmadiinati madiina kuwa joogana, maraduu cala nifaaqi iyaguna waxaa ka mid ah kuwo ku murxay munaafaqnimada. maraduu kuwa ku murxay cala nifaaqi munaafiqnimada korkeeda, laa taclamuhum adigu ma ogid rasuul allow, naxnu annaga alla ah ayaa naclamuhum og, sanucadibuhum waxaan cadaabaynaa maratayni 2 jeer, uma intaa kadibna yuraduuna waxaa loo celin ilaa cadaabin cadaab xaggii, cadiimin oo weyn. marka maradu murxitaankaasi wacni waxa weeye nifaaq ayay ku talax tegeen macnaheedu weeye. culimmaduna waxay dhahaan al ardu lmardaa, arla markaas yani laa nabaata laha, arlada marka ayna dhir lahayn waxa la yidhaahdaa waa arlo ama dhul murxay. ama faraskuna marka auna tima lahayn waxa la yidhahdaa waa faras murxay. geedka laantuna marka ayna caleema lahayn waa laan muruxday. marka nimankaasi munaafiqiintiihi nifaaqay ku murxeen. alla wuxuu leeyahay wa miman xawlakum waxaa idinka mida kuwa hareerihiina ah, min alacraabi ee acraabta ah ee reebaadiyaha reemiyiga ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. wa min ahli lmadiinati ahli madiinana waxaa ka mid a maraduu kuwa ku murxay calaa nifaaqi nifaaqa korkiisa, laa taclamuhum adigu ma ogid rasuul allow, naxnu annaga alla ah ayaa naclamuhum og, sanucadibuhum waxaan cadaabaynaa maratayni 2 jeer. culimada halkaa aqwaal bay ku leeyihiin maratayntaa 2 jeer la cadaabayo.
qaarkood waxay leeyihiin adduunyada weeye markaas ta hore, ta labaadna waa aakhirada. oo adduunyada lagu cadaabayaa maalka ay bixinayaan iyagoo munaafiqiinun aaminsanayn, waa maal ka baxayoon iyaga waxba ma tarayo, iyo aayada fadeexadeed in lagu soo dejiyo ama in markaasaa loo cadaabo, iyo cadaabkii aakhiro. culimada qaarkood waxay leeyihiin may cadaabka hore lafteedu waa cadaabulqabrigo, maadaama ilaaha uu yidhi uma intaa kadibna yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin cadaab cadiimin weyn, ayay markaa leeyihiin kaa hore markaa waa cadaabalqabriga. alla wuxuu leeyahay wa aakharuuna kuwo kale ayaa jira ictarafuu kuwaasoo markaa qirtay bidunuubihim dembiyadoodii, khalatuu waxay ku qaseen camalan camal saalixan wanaagsan ayay waxay ku qaseen, khalatuu way isku khaldeen camalan camal iyo khalatuu waxay isku qaseen camalan camal saalixan wanaagsan, wa aakhara iyo mid kale oo sayi-an xun. casa allaahu alle wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo, ina allaha alle gafuurun waa mid dembi dhaafan raxiimun oo naxariista. haddaba kuwani marka waxay la yimaadeen jihaadna way galeen oo khayr bay la yimaadeen, yacni dembiyana way galeen ayuu leeyahy alla subxaanahu watacaala. waxay isku dareen camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen. alla wuxuu leeyahy marka aayaddan soo socota, culimmadu waxay dhaahdaan nimankii ka hadhay qoladii wanwanaagsanayd ayaa markaa rasuulkay ku yidhaahdeen, rasuulkii ilaahayow xoolaha iyaga oo dhan ayaan bixinaynaa si markaas noogu dahiro. markaasuu alla subxaanahu watacaala markaasuu rasuulku ku yidhi, anigu la ima farin xoolihiina inaadin ka qaado. markaasuu ilaahay aayaadkani uu soo dejiyey. marka alle wuxuu leeyahy khud ka qaad rasuul allow min amwaalihim maalkooda sadaqatan sadaqad ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim iyo markaa aad ugu watusakiihim taasood ugu ducaynayso rasuul allow ziyaado ilaahay inuu ziyaadiyo markaas khayrka, biha iyada, wasalli calayhim ina salaataka. khud waxaad ka qaadaa rasuul allow min amwaalihim, khud waxaad ka qaadaa rasuul allow kuwa ka hadhay jihaadka, min amwaalihim xoolahooda xaggooda ama qaar ka mida ka qaad, sadaqatan sadaqahaan uga qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso iyaga wixii ay dembiya ee ka dhacay iyo macaasi, wa tusakiihim iyo rasuul allow iyagood ugu ducaynayso ilaahay xasanaadkooda inuu u kordhiyo oo u siyaadiyo. oo hadday ismeel ku wada dhacaan tadhiir iyo taskiya, in macnaha la yar kala duwo ayaa fiican oo sida loo kala duwo. guud ahaana taskiyada ayaa ka xeel dheer. bihaa sadaqada, wasalli u ducay calayhim iyaga, ina salaataka ducadaada, sakanun xasalooni lahum iyaga u ah. ducadaadu xasalooni ayay uga tahay, waxay aaminayaan in loo aqbalay ducada rasuulka. wallaahu allana samiicun waa mid wax walba maqla, waxaad ku hadlaysin caliimun oo waxna ayna ka qarsoonin wax walba og. alle wuxuu leeyahy alam yaclamuu miyayna ogeyn ana allaha alle huwa isagu yaqbalu inuu aqbalo attawbata toobadda inuu ka aqbalo can cibaadihi addoomihiisa markay u toobad keeneen usoo noqdaan, waya'khudu au ka qaado assadaqaati sadaqaadkana au ka qaado alla subxaanahu watacaala. wa ana allaha allana huwa isagu attawaabu wa allah toobad aqbalitaanka badan, alraxiimu ee markaa naxariista. allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy waqul waxaad ku tidhaa rasuul allow, icmaluu kuwa ka hadhay jihaadka waxaad ku tidhaahdaa ayuu leeyahy allah subxaanahu watacaala, ee ka toobad keenay dembiyadoodii. kuwan waa nooc kale, waa koox kale.
maaha kooxdii beenta sheegaysa kuwani dembiyadoodii bay ka toobad keeneen. markaa wuxuu leeyahy alleh waqul waxaad ku tira rasuul allow icmaluu fala fasayara allaahu ilaahay uu fiirin doonaa uu eegi doonaa camalakum camalkiina warasuuluhu rasuulkiisuna uu fiirin doonaa waalmu'minuuna mu'miniintuna way eegi doonaan wasaturadduuna waxaa la idinku celin doonaa ilaa caalimi alghaybi allaha waxa qarsoon og washahaadati iyo waxa muuqda fayunabbi'ukum wuxuu idinka warrami alleh bimaa kuntum kii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. alle wuxuu leeyahy wa aakharuuna kuwo kalena murjowna oo dib loo dhigay liamri illaahi dib markaas kuwaa loogu dhilay ilaahay subxaanahu watacaala qadihiisa iyo xukunkiisa ilaahay inuu soo xukumo. imaa yucadibuhum inuu cadaabo alleh ayaa dib loogu dhigay wa imaa yatuubu calayhim iyo inuu alle subxaanahu watacaala ka toobad aqbalo. wallaahu allana caliimun waa mid wax walba og xakiiman waa xikmad u saaxiiba. marka halkani way noo soo socotaa qisadoodu waa 3 iyagoo run u sheega rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo arrinkooda dib loo dhigay oo dumarkoodii laga kaxeeyey intee la cunaqabateeyey lala hadli waayo salaamu calaykum markay dhahdaan hoos loogu jawaabayo oon laga celinay radinaynin. arrinkaasina darsi baa loo dhigay jihaadka takhallufku yani darsi lama ilaawaana iyagana ay u tahay wixii maqla aayadan akhriyana ay u tahay in haddii dadka jihaad loogu yeedho marka jihaadku uu yahay muhiim. laakiin marka aayadda aan gaadhna ayaan faahfaahin doonaa. alle wuxuu leeyahy waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjid samaystay diraaran dhib muslimiinta la dhibo darteed u samaystay wa kufran iyo gaalnimo wa tafriiqan iyo kala geyn darteed u samaystay bayna almu'miniina mu'miniinta ay kala geeyaan wa irsaadan iyo gaboodsiin ama cimilgelin ay cimilgelinayaan ama ay gabood siinayaan oo ay ku qarinayaan liman xaaraba ciddii la dagaalantay alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa min qablu hadda ka hor. halkan waxaa la yidhaahdaa nin waxa jiray caamir la yidhaahdo oo nebiga ku yidhi weliga waan kula dagaalami doonaa ayay masaajidka intay soo geliyeen ayay marka hore shirqoolka ayuu dabadda kasoo samayn jiray. markuu dabadda uu kasoo samayn jiray marka masaajidkaasuu iman jiray ay sameeyeen. alle wuxuu leeyahy wala yaxlifunna waa idiin dhaaranayaan in aradnaa maanu doonin ila alxusnaa tii wanaagga badnayd maahine wallaahu allana yashhadu wuxuu qirayaa oo markhaati ka yahay innahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. aayaddani waxay kusoo degtay masjidka quba agteeda niman munaafiqiina ayaa masaajid kale ayay ka agdhiseen. masaajidkana markaas rasuulku yidhaha rasuulka ilaahayow kaalay oo noogu tuko. marka ayuu rasuulku yidhi ghaswa Tabuuk baan imika tegayaa ee markaan ka soo noqdo aan isku soo noqonno. ilaahay ba markaa intuuna soo noqon ayaadkan kusoo degeen. alle wuxuu leeyahay waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjid samaystay diraaran dhib muslimiinta la dhibo darteed u samaystay wa kufran iyo gaalnimo wa tafriiqan iyo kala geyn darteed ay kala geeyaan bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda wa irsaadan iyo gaboodsiin ama cimilgelin ama qarinay qariyaan liman xaaraba qof la dagaalamay allaha alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa min qablu horaan. wala yaxlifunna waxay ku dhaaranayaan in aradna markaa rasuulka aayaadkan markay kusoo degeen waxa la yidhi marka hala dumiyo markaa oo waa la dumiyey markaa masaajidkii. marka wuxuu leeyahy alle wala yaxlifunna waxay ku dhooranayaan in aradnaa waxa maanu doonin ila alxusnaa tii wanaagga badnayd maahida xaaladii wanaagga badnayd maahine maanu doonin wax kale. wallaahu allana yashhadu wuxuu qirayaa markhaati ka yahay innahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. alle wuxuu leeyahy laa taqum ha istaagin fiihi dhexdiisa abadan weligaa ha istaagin lamasjidun masjid usisa la aasaasay cala taqwa alla taqwadiisa korkeeda lagu aasaasay min awali yowmin maalintii ugu horeysay min awali yowmin
maalintii ugu horreysay lagu aasaasay ilaahay taqwadiisa ayaa ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. fiihi waxaa ku sugan masaajidkaasi waxna culimo masjidu quba rijaalun rag ayaa ku sugan yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahira. alla subxaanahu watacaala uu jecel yahay. marka halkan waxa la weydiiyey saxaabadii marka reer quba waxay yidhaahdeen yacni marka aan istijoonayno in khabaska iska suulinayno marka hore dhagax ayaan aad aan ugu suulinaa ugu masaxnaa marka aan dhammaynana biyaa raacinaa. marka ilaahay dadka wuxuu baneeyay dhagaxa ama waraaqda la yidhaahdo yacni musqulaha imka lagu isticmaalo oo kale iyo wixii la halmaalaa inay keligeed ay ku filan tahay. laakiin aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka waraaqda biyaha israaciyay inuu marka uu kasii wanaagsan yahay. alla wuxuu leeyahay laa taquum ha istaagin fiihi masjida daraarka dhexdiisa abadan weliga rasuul alwala masjidun masjid usisa lagu aasaasay cala taqwa taqwada alleh min awali yowmin maalintii ugu horreysay la dhisay axaqu ayaa xaq badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. fiihi waxaa ku sugan rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahira. wuxuu leeyahy afaman asasa ma mid aasaasay bunyaanuhu yacni dhiskiisa masaajid cala taqwa alla taqwadiisa korkeeda min allaahi alla afaman asasa wuxuu leeyahy alla subxaanahu watacaala afaman asasa ma mid aasaasay bunyaanuhu dhiskiisa cala taqwa min allah alla ka cabsi xaggiisa ka ahaaday ku aasaasay wa ridwaanin iyo raalli ahaansho ayaa khayrun khayr badan am mise man asasa mid aasaasay bunyaanahu dhiskiisa calaa shafaa jurufin qar korkii haarin dhacaya fanhaara oo ku dhacay bihi qarkaasi fii naari yani bihi aman asasa ama mid aasaasay bunyaanahu dhiskiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkii haarin dhacaya fanhaara kaasoo ku dhacay bihi gebigaasi fii naari jahannama naarta dhexdiisa ayaa khayr badan. wallaahu alle dabcan ismid maaha wixii taqwada ilaahay lagu aasaaso ayaa khayr badan. wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomka addaalimiina daalimiinka ah. laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanuhum dhiskoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan dareen iyo shiki dhexdooda ku jira markii masaajidkii laga dumiyey yacni cuqdad iyo dareen iyo xiqdi iyo shaki ku jira fii quluubihim quluubtooda ilaa an taqataca inay googo'da maahine quluubuhum quluubtooda inay dhintaan maahine ku ka suulaya maaha oo wuu ku daxlaystay markaa xumaantii. wallaahu allana caliimun waa mid og wax walba xakiimin oo xikmadu saaxiiba. alla wuxuu leeyahy afaman asasa ma mid aasaasay bunyaanahu dhiskiisa calaa taqwo min allaahi alla xaggiisa ka ahaaday korkeeda ku aasaasay wa ridwaanin iyo raalli ahaansho ku aasaasay khayrun ayaa khayr badan aman mise mid asasa aasaasay bunyaanahu masaajidkaa dhiskiisa waa masjid daraarkiie haye calaa shafaa jurufin gebi qarkii korkiisa haarin dhacaya fanhaara oo ku dhacay bihi gebigaasi fii naari jahannama marka uu ku dhacay. wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomka daalimiinta dulmifalayaasha. laa yazaalu zuuli maayo bunyaanuhum dhiskoodii ay dhiseen masjid diraarka alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shiki iyo dareen fii quluubihim quluubtooda ku jira ilaa an taqataca inay googo'da maahine quluubuhum quluubtoodu. wallaahu allana caliimun waa mid wax walba og xakiimun waa xikmadu saaxiiba.